Koobiya soddon kiimay ee sanadkan 2020 gudahaan Soomaaliland waxaa looga dareeray doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ee wadan iyo u cid ayaa ku guuleystay aqlabiyada xilibanadii ka soo baxay doorashadaasi Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa noqday xilibankii ugu codadka badnaa ee ka soo baxay doorashadaasi waxaanu ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa isagoo ku soo baxay codad gaaraya 26299 cod taasoo la aaminsan yahay inuu yahay record cusub oo aan hore loo dhigin inta kadib waxa soo baxay baaqyo kala duwan oo ka imanay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada culimada waayeelka iyo waxgaradka kaasoo ku aadana in Cabdikariin Axmed Mooge laga dhigo maayirka caasimadda Hargeysa isla markaana lagu ixtiraamo codadka tirada badan ee ku soo baxay inkastoo Cabdikariin Axmed Mooge uu marar badan u hadlay uu sheegay inaanu isu soo sharaxin inuu doonayo inuu noqdo mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa balse uu doonayay inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka goobjoog ayaa si weyn u taageeray xilibaan Cabdikariin Axmed Mooge waxaana madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradkaba ay ugu baaqeen inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka isla markaana ay tixgeliyaan codkii tirada badnayd ee la siiyey xilibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo noqday mudanihii ugu codka badnaa xilibanadii golaha deegaanka iyo weli sidoo kale wakiilada ee ka soo baxay guud ahaan Soomaaliland Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u arkay inuu maayir adag yahay ninkan isu weynay maanta unba mahadnay run ahaantii Soomaaliland maanta ninka u baahnayd ay ugu soo fadhiso kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay intaa iyo inka badan bay nagu soo kursiga ee ku gaabinay iyada waxaan u dirayaa maanta ninkan dhammaynaanan helin waxaan u arkaynaa Cabdikariin Maxamed Axmed Mooge oo aanu la jecelay maayirnimada oo aanu soo saaray oo aad iyo aad aan ugu kalsoonay oo aanu jecelahay oo loo gurmaday oo rag iyo dumarba dhallinyaro iyo waayeel islaamaha hooyooyinka aan u gurmanaan ugu ridno ilaahay nagu ogiye imika laga bilaabo haddii loo diido aade waanu ka mudaharaadaynaa marka ma ogolin asagaan loo ogolo Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay wuxuu ku soo baxay cod shacab xisbina ma muqoonin karo xukuumadina ma muqoonin karto waa wuxuu haystaa majoritygii caasimadda waxaan leenahay laga daayo xajiimeynta ha laga daayo garbinta ha laga daayo arrinta naga dhawaajiyo ee maayirada gobollada ee Soomaaliland jumhuuriyadda Soomaaliland in loo hambalyeeyo Cabdikariin Axmed Mooge in maayirnimada loo magacaabo loona saxiyo ayaa ku aasoonaa jumhuuriyadda Soomaaliland horta guud ahaan halkan fariinta ugu weyn halkan ka dayorta waxa weeyaan cid kasta oo ay kusayso inay ixtiraamaan dareenka iyo rabitaanka shacabiga oo ay ku ixtiraamaan ciday shacabku soo xusheen Cabdikariin Axmed Mooge waa in loo mideysan yahay waa in caasimadda geesilaha gees loo mideysan yahay guud ahaan shacabka ku noolna ay ku mideysan yihiin inuu horkaco uu hogaamiyo caasimadda qaranka waxna ka bedelo sidan iyo qaabkan ay hadda u taallo runtii aanu ma qabo in ninkii hore la soo tijaabiyey oo ay shacabku maanta ka wada aragsan yihiin halkuu caasimadda dhigay inuu mar labaad inuu maayarka noqdo inuu haweysto macal ayay laftigeedu ceeba in xukuumadda iyo xisbiyaduba ay tixgeliyaan runtii dhowr arrimood baan yaro taabalaayo marka hore in nidaamkan marka hore golaha deegaanku isku dooranaya inuu hab qaldan yahay baan anigu u arkaa raygeyga runtii waxay ahayd in qofku shacabku doonayo inay iyagu doortaan magaalo kasta maayirkeeda laga doorto waxaan u arkaa wallahi uu ku saxsan yahay waan jecelay inuu noqono waan ku berbertaaganahay madaxweynahana waxaan u leenahay inuu dee raalli ka ahaaday ilahay raalli ha ka ahaaday inuu faraha ka qaaday isagay wixii carqaladaynayaba geliyohana la tixgeliyo waliba hooyooyinkana loo tixgeliyo waan u cideeyo ilahay goobi asalaamu calaykum waxa weeye ninka maayirka Cabdikariin Axmed Mooge aad baan u taageersanahay waana waxaan ku habadyeelinaa inuu noqdo caasimadda noqda maayarka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waana soo dhaweynaa waxaan u arkaa in dee uu ku yimi cod shacab maanu ku iman cod qabiil iyo waxaa dhibaan isman cali telefishinka goobjoog Hargeysa.